الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى، وقوموا لله قانتين. إلهي سبحانه وتعالى صلاة وحاو كدغي عملك أغو قيمة بضن أمرك لوغو دواد صلاة وحاو كيالي أما أودحيالي قيمة آدي أتصرية ميزه قوني اه ايي كاليده هاي عبادات كالي صلاه الله مت ماها عبادوين كالي سبب توحي تهي صونكو مر الله الله مر قفكو اوسو غارو وحنو صدو اما سفر او يهي واسكعنا دب دنبونا كسوق الليا اسلام تحامل ذا ويحنطا قدال دنبي ككينتا odayga waayeelka wuu cuna gadaal dambuu ka keenaa ama safad fidyaal laga bixiyaa ama salaadu saama aha salaada haddaad jiran tahayna salaadii mariidka tukanaysa haddaad safar tahay salaada musaafirka tukanaysa haddaad uur leedahay fadhibaad ka tukanaysaadan istaagi karin daqiiqadna qofka lagama dhaafa salaada waayo waa xiriir adi iyo rabbi ka dhexeeya idinka dhexeeya daqiiqad inuu go-o lama rabo daqiiqad inuu istaagaa lama rabo haddii hal daqiiqad ama laxda uu kala go-o xiriirka adi iyo rabbi idiin dhexeeya waad khasaaraysaa waad hoogtay dhibka iyo ba' waxaa nagu haaya xiriirkii allaanu goynay rabbi xiriirkii nagala dhexeeyaan goynay ilaahay ayaanan la xiriirin wax badan taasaa keentay qofka maanta jooga ee salaada ka tegay inuu rabbi naco subxaana wa tacaala taariku salaadku waa malcuun taariku salaadku waa qof ilaahay nacay taariku salaadku waa qof ilaahay agtiisa qiimo aan ku lahayn subxaana wa tacaala sidaa darteed baana la faray saa nafteena iyo maalkeena iyo awlaadeena iyo dahabkeena iyo qabiilkeena aan u ilaalinayna si ka daran ina salaada u ilaalino si ka daran in salaada loo xafido ilaah wuxuu yiri xaafiduu cala salawaat salaadaha shanta ilaaliya salaadaha shanta ah xifdiya oo dhowra xaafiduu cala salawaat waa shanta salaadood wasalaati lwusطaa salaada lagu magacaabo salaad dhexadana ilaaliya waxaa loo badan yahay inay salaada casirkaa tahay salaada casirkaa qiimo gooniyay leedahay salaada casirkaa sharaf gooni ahay leedahay salaada casirka lamid ma aha salaadaha kale saa darteed baa la yidhi qof kasta ay salaad casir ka tagto faqad xabita camaluhu camalkiisa waa buri ninkay salaad casir dhaafto qofkii salaada casir haleeli waayo camalkiisii waa buri xaafidu cala salawaat war hoy salaadaha shantaa ilaaliya salaadaha shantiinan idinku qaloobin salaadaha shanta ha dayicina salaadaha waajibaadka aad iyo aad u xafida xaafiduu cala salawaat wasalaati lwusطaa waa salaad dhexe waa salaad casir waquumuu lilaah alla dartiina isu taaga markaad tukanaysaan idinkoo qaanitiin ah macnaa idinkoo saakitiin oo aamusan markii hore saxaabigu wuxuu yihi salaada waa lagu dhexhadli jiray intaysan aydan soo degin qofka qofka kale markuu soo galo su-aal buu weydiin jiray warhoy iska waran reeruhu ka waran ciyaalku ma fiican yihiin waa salaada gudaheeda meeqaa la tukaday saddex xalaa dhiman xaaladaasaa la isweydiin jiray rasuulkuna ma uusan ka reebi jirin waayo waxii laguma soo dejin ilaa ay soo degtay buu yidhi saxaabigii waquumuu lilaah alla dartii isu taaga qaanitiina idinkoo qaanitiin ah umirnaa bisukuut wa nuhiina can ilkalaam hadal baana laka reebay aamus baana la faray waquumuu lilaahi qaanitiin waxaa loola jeedaa idinkoon hadlaynin waa ilaahay baad la koodaysaan subxaana wa tacaala qofka salaada u taagan ilaahay buu hortaagan yahay
qofku markuu salaad u tukanayo buu dhahay nebiga asi iyo rabbigii baynahu wa bayna alqibla ahaaday ilaahay asaga iyo qibladu u dhaxeeya yuusan candhuufta u tufin hortiisa midigtana yuusan u tufin laakiin bidixdiisa ha u tufo gumada ama lugta hoosteeda ah intaa kadib rasuulka cimaamadiisu soo qaaday waa uu ku tufay waa isku rugrugo uu isku celceliyey markaasuu dhahay aw yafcalu haakada ama saa ha sameeyo sidaa ha sameeyo waquumuu lilaahi qaanitiin idinkoo khaashiciin ahoo khushuucsan idinkoo qaanitiin ahoo rabbi ateecsan idinkoo qaanitiin ahoo aamusan idinkoo qaanitiin ahoon hadlaynin tukada buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala salaadu la mid maaha saan soo tilmaanay cibaadooyinka kale xukun kasta amar walba oo la soo dejinayo dadka la amrahayo nebiga waxaa lagu soo dejin jiray asagoo dhulka jooga ama habeenkii salaada nebigu waa la rafacay israa'i micraaj baa lagu sameeyey toos baa loogu soo dhiibay ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dheelmiyey masjid alxaraam wuxuu u dheemiyey ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina innahu huwa asamiicu albasiir subxaana aladii asraa bicabdihi laylan habeenkaa salaad baa loo soo dhiibay cirkaa loo furay wuxuu la kulmay mulugtii sare nebiyadii baa loo diyaariyey cirkuu kula kulmay ilaa ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo rafacay ilaa jibriil uu ka haray uu socon waayey ee uu dhahay nebiga meeshaan miyaa laysaga tagaa ee jibriil uu dhahay qof kasta maqaam uusan dhaafin buu leeyahay wamaa minnaa ilaa lahu maqaamun macluum axad annaganiga mid ahi ma jiro ilaa meel uusan dhaafi karin baa jira soco adi rabbiga aad subxaana watacaala rasuulku horuu usii socday ilaa aqlaamtii qalimadii tasriifkoodii shanqartoodii uu maqlay ilaahayaa wuxuu usoo dhiibay konton salaadood subxaana watacaala konton salaadood buu soo qaatay nebiga konton salaadood asagoo watuu soo baxay konton salaadood asagoo soo wata ayuu la soo maray nebi muuse calayhi salaam nebi muuse dhahay maxaa rabbigaa ummaddaa ku farad yeelay konton salaadood baa laygu farad yeelay buu dhahay nebiga nebi muuse wuxuu dhahay orod rabbigaa u noqo ummaddaada way diitaan way ka fudud yihiin way ka khafiifsan yihiin reer bani israa'iil baan la caalajoon la dhaqmay way ka karti iyo xoog badnaayeen haddana way awoodi waayeen ummaddaada way ka tabardaran yihiin ilaahay u taga iga khafiifi dheh wuu baxay rasuulka oo ilaahay ayuu u laabtay intaa wixii ka dambeeya waa laga soo dhimay ma uusan ka zuulin inuu ku laalaabanaayo ilaahay iyo nebi muuse inta u dhaxaysa ilaa markii dambe shan salaadood laga soo dhigay nebigu muuse wuu soo qaatay nebiga salaadihii shanta ahaa nebi muuse la soo maray calayhi salaam shantii buu dhahay bax rabbigaa u noqo muuse ilaahay ha u raxmada nebi muuse calayhi salaam aada buu noogu dadaalay konton salaadood bay ahayd kontontii salaadood ilaa shan laga dhimay ayuu orod noqo dhahaayey shantii buu dhahay haddana orod noqo oo rabbigaa weydiiso halagaa khafiifiye mayuu dhahay rasuulka sala alayhi wasalam intaa wixii ka dambeeya ani waa xishoonaya shantaanaan qaadanaya xataa shantii buu rabaa nebi muuse in nala ka dhimo shantii baan aboodi la'nahay maanta shantii baa maanta la tukan la'yahay shantii baa maanta la ilaalin la'yahay shantii baa maanta lagu khushuuci la'yahay shantii baa maanta la daa'imi la'yahay ka warrama walaalayaal haddii konton ahaan lahaayeen konton salaadood hadday ahaan lahayn xaggee iska bixin lahayn xaggee aadi lahayn maxaa samayn lahayn saa darteed ayuu rasuulku yiri maya intaa wixii ka dambeeya ani waan xishoonaya ilaa ilaahay xaggiisa looga soo naadiya maa yubadalu alqowlu ladaya qowl agteeda haada la bedeli maayo waa konton waa shan salaadood xagga cadada waa konton salaadood xagga ajirka shantaa salaad haddaan tukano konton salaadood dad tukaday ajirkooda markaana loo qora salaada ilaaliya waquumuu lilaahi qaanitiin xaafiduu cala salawaat wasalaati alwusطaana ilaaliya waquumuu isu taaga lilaahi qaanitiin salaat alwusطa saan soo tilmaanay waa salaada casirka ah dagaalkii khandaq ama axzaab intaan la soo dejinin dagaalkii khawfka mushrikiinta way hortaagnaayeen muslimiinta
ilaa qoraxdi ay dhici rabtay. Cumar ibn Khataab baa soo baxay, wuxuu gudagalay yasub inuu caynayo mushrikiinta uu leeyahay rasuulkii ilaahay ma sigin inaad salaada casirkaa tukatid ilaa qoraxdu ay sigtay inay ka dhacdo. Nebigu wuu habaartamay sallallahu calayhi wasalam, ilaahay qubuurtooda iyo qalbigooda dab iyo naar allah ku shida buu dhahay nebiga. salaatul wusta bay naga mashquuliyeen, ma tukan rasuulka sallallahu calayhi wasalam ilaa qoraxdu ay dhacday. Nebi naxariis badan buu ahaa, laakiin wixii habaarka ka keenaa jira, habaarka wixii ka keenaa jira, wuu ku indhaqaboobsan jiray salaada, wuu jeclaan jiray salaada, way ka mashquuliyeen ilaahayow joofafkooda iyo qul qalbiyaalkooda iyo xabadkooda iyo qabrigoodaba dab ku shid buu dhahay rabbiyow, way salaatul wustay naga mashquuliyeen, salaadii aan jeclayn bay naga mashquuliyeen, salaadii qiimaha badneed bay naga mashquuliyeen. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam salaadaha saasuu u jeclaa, salaadaha saasuu aad iyo aad ugu dadaali jiray. Wax yar marka uu dareemo wuxuu dhihi jiray Bilaal, aaway kaalay arixna noo raaxay, maxaa loogu raaxaynayaa salaada? Markaasa intuu dhagaha faraha gashta Bilaal uu leeyahay Allahu akbar Allahu akbar, markaasuu aadaanka ku dhufanaya, markaasuu nebigu istaraaxayaa sallallahu calayhi wasallam, waa degaya, hamigiibaa ka baxaya, murugtiibaa ka baxaysa. Si kastoo u tukana maanta murug nagama baxdo, ilaa kaniin hurdo aan seex aan cabna maahane, ilaa wixii noocaas aan samayna maahane. Saa darteed baa salaadu waxay u dhigantaa shay aad iyo aad u qiimo badan. Nebiga idaa naabahu shay baadara ila salaah, dhib yar hadduu la soo gudboonaado salaaddu u degdegi jiray sallallahu calayhi wasallam. Waa wax xiriirkaasi ilaahay ka dhexeeya, ilaahay buu la munaajoonaya, ilaahay buu la xaajoonayaa subxaana wa tacaala. Saa darteed buu ilaahay ku dhex baryayaa salaada, markaasaa laga qaadayaa wax allaale wixii humuum ah. Farxad ayuu dareemayaa, waxa carfa shayga udga iyo dumarka guurkooda aad baan u jeclahay buu dhahay nebiga, laakiin waxaan ku indhaqaboobsada waa salaada. Salaadan aad ugu indhaqaboobsada waxaan adduunka layga jeclaysiiyey, udugu aad buu u jeclaa, guurku aad buu u jeclaa, ummadda wuu ku guwaabin jiray, laakiin wax intaas igala weyn oo iga facweyn oo haddaanan arkin aanan joogi karin waa salaada buu dhahay nebiga sallallahu calayhi wasallam. Way qurtucin baa lagu magacaabaa indhahu ku doogsadaa maalintuusan tukan, ama salaad daahdo, ama salaad si kale noqoto, wuxuu ku indhaqaboobsada ma haysto. Saa darteed baa waxaa loo baahan yahay walaalayaal, salaada aan maanta dayacnay inaan ilaahay usoo laabano subxaana wa tacaala, inaan taacada ilaahay xoojino, inaan iska dhigno dad kheyr iyo wanaag badan, inaan muujino salaada inaan jecelnahay, inaan rabbi subxaana wa tacaala xiriirka nooga gaarsiinaya waaye aan aad iyo aad u ilaalino. Waayo rasuulku wuxuu yidhi waxa ugu horeeya ee addoon maalin aakhira laga xisaabo salaada ugu horeysa. Salaada ugu horeysa hadday salaadu u fiicnaato oy salaadu hagaagto oo salaad la aqbalay ay noqoto, inta kasii dambayso dhan way u fiicnaanayaan. Haddiise salaadu xumaato, waxa kasoo haray oo dhan kasoo qaad malaha. Haddii ilaahay addoonka salaada uu ka xisaabo nusqaanna ay gasho, wuxuu leeyahay halli cabdii min tatawuc, u firfiri addoonkayga wax sadaqaam wax oo sunno ah ma sameeyey, waajibka wixii nusqaamay markaa loogu kabo. Allahu akbar. Sunaduna qiimahaasay leedahay, sharaftaasay leedahay, wixii naga nusqaamay noogu ilaahay noogu kabaya subxaana wa tacaala. Saa darteed salaadaha aad ha loo ilaaliyo, salaadaha ha la xafido, salaadaha ha la daa'imo. Ilaahay maruu tilmaamay wuxuu yidhi alladiina hum, wuxuu tilmaamay ilaah subxaana wa tacaala salaada, marna wuxuu yidhi xaafido cala salawaad, ilaalin buu ka cabiray, marna wuxuu tilmaamay in dadku salaada ay ku qushuucaan qad aflaxa almu'minuun alladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku qushuuca. Marna ilaah wuxuu yidhi ila almusalliin alladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waa dadka salaadaha daa'ima. Markaan xanuunsana ma tukano, markaan shaqo helna ma tukano, markaan safarka ku jirna ma tukano. Macnaha waxaa la rabaa salaada in la daa'imo kow, waxaa la rabaa in lagu qushuuca labo, waxaa la rabaa in la xafido saddex. Intaa waxyaaboodba qur-aanku wuu ku soo arooray, wuuna noo tilmaamay ilaah subxaana wa tacaala salaada ha la tukado.
dumaro salaada tukada, war dadka waaweyn oo salaada tukada, war ciroolayaalo salaada tukada, war dadka mtaqaana shaqaalaha ahow tukada, ka waardiyaha ahow tuko, kan banaanka fadhiyo tuko, waayo salaad haddii qoom laga waayo ummadna laga waayo way khasaareen. Ummad waxay ku libaanaan waa salaada, waxay horumarku gaaraan waa salaada, wuxuu ilaahay ku qiimeeya waa salaada, wixii guul ku helaan waa salaada. Ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaad, dadka iimaanka low sabr iyo salaad kaalmaysta, ina allaha maca asaabiriin, ilahay saabiriintu la jira. Aayadda kale maxay ahayd? Istaciinuu bisabri wasalaa wa inaha la kabiiratu ilaa cala alkhaashiciin, waray umuurihiina adduunka iyo ka aakhira salaada u kaalmaysta, sabirka u kaalmaysta. Salaadu way ku culus tahay, way ku weyn tahay, ma samayn karaan, mana la imaan karaan ilaa kuwa khushuuca maahane, ilaa kuwa salaada ku khushuucaya maahane. Saa darteed buu ilaah yidhi istaciinuu bisabri wasalaad wa inaha la kabiiratu ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khaashiciinta ah ee khushuuca ma ahee. Inta ka soo hartay salaadu way ku culus tahay, walaa salaadu waynu u adag tahay. Bur ayaad moodaa dadka gobol ka mid ah, waxay sameeyaan dadka gobol ka mid ah inay dib u dhigaan oo ay salaada wanaag soo hormarin waayaan. Kuwa noocaas halaag buu u sugnaaday. ilaah markuu leeyahay fawaylu lilmusalliin alladiina hum can salaatihim saahuun, yaa loola jeedaa? Waa kuwa salaada waqtigooda kadib dhiga. Waa taariku salaad. Taariku salaad waxaanu naqaana kii salaada ka tegay, waa qofka dib u dhiga salaada, waa qofka intuu salaad tukaday takale kibir uga tegey, haddana raba ka kale inuu markaa tukado. Kuwaa kuwa weylka u sugnaaday halaag bay leeyihiin. alladiina hum can salaatihim saahuun, salaadooday sahwiyaan, gadaal bay u dhigaan, way ku ciyaaraan. alladiina hum yuraa'uun, dadka istustusaano waa munaafiqiin. wayamnacuuna almaacuun, maacuuntana way manciyaan, maacuuntana way mancinayaan. salaada waa lagu liibaanaa, salaada waa lagu hormara. wax wal xaya cala salaam marka la yiraahdo waa la dhigaa, wax allaalla wixii shaqo ee lahaayo. xaya cala alfalaax haddii la dhaho waa la joojiyaa, falaax baa la sheegay, liibaan baa la sheegay, salaad baa la sheegay. qofka inta xaya cala salaa xaya cala alfalaax maqla aan ka tegin mehradda iyo dukaankiisa, wuxuu u dhigmaa isagoo yidhi salaada dukaankaanaa ka fiican, kanaa ka qiimo badan, wax kasta oo salaadi kaa mashquuliyana saasay markaa la mid tahay. saa darteed salaada waxay ka mid tahay arrimooyinka miisada goonida ah leh, ilaahayna tilmaan kasta uu bixiyo salaadna uu ku tilmaamo janna iyo firdowsa iyo nimco badan baa qofka abaalka loogu sheegaa. qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii baa liibaantay. yayihiin mu'miniinta tilmaanta koobaad alladiina hum fii salaatihim khaashicuun, salaaday ku khushuucaan buu dhahay ilaah subxaanahu watacaala. salaaday ilaaliyaan, salaaday ku khushuucaan, salaaday tukadeen, salaaday ilaaliyaan. alladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum cani illaqwi mucriduun, xumaantana way ka jeestaan. qofku inuu xumaanta ka jeesta maxaa keeni kara? waa markuu salaada ilaaliyo, waa markuu salaada toosiyo, waa markuu salaada sidii loogu talagalay u tukado. wa aqimi salaah ina salaata tanhaa can ilfaxshaai walmunkar, labadaba way reebtaa. salaada labada qof way ka celisaa. war qofku markuu tukanayo xumaantuu ka hara, ilaah subxaanahu watacaala diintiis wuu u degdegaa, ilaahay baa uu ku xiranya subxaana watacaala. ina salaata tanhaa can ilfaxshaai walmunkari, fuxshar iyo munkarkay ka hortagtaa. kii yidhi ani waan tugtaa xumaanna kama haro, waa tugtaa khamrana waan cabaa, waa tugtaa waana zinaystaa, waa tugtaa si fiicanna uma dhaqmo, salaadaadan la rafacin baa la yidhi, maba la aqbalinba. wallaahi haddii la aqbali lahaa, ina salaata tanhaa can ilfaxshaai walmunkari, fuxshanka fuxshiga iyo munkarka labadu way kaa reebi lahayd, labaduba qofku way ka fogeyn lahayd. laakiin waa tukatay, wayna kaa reebi weysay, waa tukatay, weli waad kusii socotaa xumaanta. salaadu salaad ma aha. ilaahay run buu sheegay subxaana watacaala. aladiina hum can illaqwi mucriduun, maxaa ku xiga? waladiina hum lizakaati faaciluun, sakaday falaan, way guutaan, way bixiyaan. waladiina hum lizakaati faaciluun, maxaa ku xiga? waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, furujtooday ilaaliyaan, farjigooday ilaaliyaan. salaadaa kalifaysa qofki inuu farjigiisa ilaaliyo, salaad la-aandaa kalifaysa inuu bannaanka dhigo, zinaysto, xumaan galo, diin alle ku socon waayo, salaad la-aantaa keentaa.
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. فمن ابتغى وراء ذلك فرجي سو إلى لي إلى خير بوصينا يا حسكي سكما إلى لنا يا الله غطل قلي بل سأجر بوك هليا بل سإله وناك بوك سين سبحانه وتعالى بل سعز قونيوك هليا إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين لغو لدك علي مايو مع الحاسك أقول قوكل موطل به مايو فمن ابتغى لكن قفكي ضلبة فرجي سكر ذي وراء ذلك فأولئك هم العادون واسوي حد قدبين حد كيبي كالتلاف صدين حد كي أي قدبينو ويلا إيمان وين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون بل نظر ذي أمانات كوذي إلى لينبرها إلى سبحانه وتعالى ووحي ضد أمانة ذي لود وصلاة أقوه ريسا أمانة إلهي أدي بيواي بل نظر إلهي أقو قبطي أعوده إعابده إيتو كذا إيسجوده كل مركوي ليمذين والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون صلاة إلى لينبرنا إلى سبحانه وتعالى والذين هم على صلواتهم يحافظون محل قبلابي الذين هم في صلاتهم خاشعون محل قبلابي والذين هم على صلواتهم يحافظون اهتمام قوني بين لذهي أولئك هم الوارثون أولئك هم الوارثون وحبين دحلان ويدحلايان محي دحلايان الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون جنة فردوس دحلا ينبو دايلا سبحانه وتعالى قيل دي مانا يئي لأ دي مانا يسي قاري قدو ما يئي قري دو ما يدحل ما يان الذين يرثون الفردوس فردوس دحلا يان هم فيها خالدون وانا كن حوارا يان إلهي حالة دا صوت الماما يا سبحانه وتعالى صلاة دا ولا ليال صلاة دا ان اسك حفظين صلاة دا ان اسك الصحن صلاة دا ان اسك الدورن صلاة أن كتقنا الصلاة هكاك سن ربي أكتي صلاة أقبله قفك هدو تكذا ليري صلاة في عنا أوتكم وايو قفك هدو تكذا صلاة نحمايو قفك هدو تكذا سيدي اللوغو تلقلين أوتكم وايو مر الله لمركو صلاة كبحو نغتك بي أولانيسا الله كو ضيع الله كو عيار الله كو قدير ودي قدير شيء كربي آذي سا سماوات كان لغا سوحرتا انت لصدو دو وجيغ اللوغا سوطورا يا إليه يسعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه واحفي عن بأ إله اللوغا كرقا سبحانه وتعالى وما تأفر إلا باتنك سا صلاة دوضة وجيغ اللوغا سوطورا نهي سيكو ليبانينا ديارنا او اهين إني كتوبة كينان اينا برتان dad noocaasanahay oo salaad la canadeeso salaad yana habaareeso salaad yana la canadeeso salaad yana dhahayso allah idinku ciyaar waad igu ciyaarteen qofkiisa salaad fiican tu kada oo nadiif ah oo hagaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh oo ilaahay agtiisa laga rafacay mar allah la marka salaad uu ka salaamo noqsado way u duceynaysa allah ku salaxiyo oo ku hagaajiyo allah ku wanaajiyo saad ii wanaajisay قرب الله خابيا سماوات كله فريا أيضا نور يس أقو إيمان يس قبر جمال انت قيامه والصلاة النور بودهي رسولك صلى الله عليه وسلم بعد ما حال الدصات هاي صلى الله عليه وسلم هل حفظي هل دور هل جد ذاله هل قرحي هل وناجي إلى أين هل قبريو صلاة نظيفة إن المركات كانوا نبي إبراهيم عليه السلام يقول هاي رب اجعلني مقيم الصلاة إلى من صلاة أوليك ومن ذريتي المهيجنك لك ربنا وتقبل دعاء ونبي إبراهيم عليه السلام الميس أنت كحي مل إدلا وجسو تجي يوداي ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع إلى المي وحن وجسو تجي وذي أن أبور لهين لكن عند بيتك المحرم إلى وحنك بري أهل صلاة كدك الله أكبر إدلا واي كنت ملك بيم ملك باد ملك ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم كوم حقوق دعي ربنا ليقيم الصلاة إلى صلاة هي أوغانو ددك تهر نقضانو كنت إيوحك لإلهي اللوقبة أليها كوحر نادانا مركهوري
ربنا ليقيموا الصلاة واجعل أفئدة الناس تهوي إليهم إله وهي الأسرة ما يهدنا وارزقهم من الثمرات عنتدنا كو أرزق راشنك قدال بوقيي كو حرنا شاء إلهي نوسوهر مريي وشي مهم وارن لو باهن يهي نبي إسماعيل بو إلهي كشيكيي واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان الرسول النبي وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة إيه الكيس الصلاة إزكو أمر جري صلاة إزكو أمر جري صلاة تكدو ده جري سكذا المركب بحية وكان عند ربه مرضيا ربي أكتسن الرالي بالله أها إلهي بالرالي أي الرالي كان نقضي عمل إلهي الرالي قلي أيو قبتي دتك والصلاة دفري إيه الكيس والصلاة الشاقي ومدو حانو ونعمنا ما أنت خفي صلاة نوكعية نوتوسية عرفت واد أجيدين ما أنت لا توسين لا إيهاي كعي ما يان إن لك عي ما هاني هذه لك عي سن كعي نمبا إسماعيل وهو استاكسن يهي أفر إلى باتنك سعوافريا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة صلاة يزكو أمريا وكان عند ربه مرضيا ألا أكتس الرالي والله أها ربه أكتس والله الرالي أها إسماعيل عليه السلام أدان أقود ذلنا صلاة إلى حق وحانك برينا صلاة دينا صلاة قيمة له أو شرف له إنه إلهي نوغر لغو صلاة دي لأقبله الله نوغر لغو صلاة قيبها كهري فضي قيدي وناقيد سيد اللو تكنا هي حالة دي دي وح أي تهينا عشرة نغوص والسعودان أكو أركي دونا بل سميشا ينوجوك بالله توفيق الله سبحانه وتعالى أعلم.